wasiirkii labaad beesha shiiqa loo begay ku lehed golaha wasiirada galmudug ayaa isacasilay kadib eedan culus ay beesha u jeedisay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqoor iyadoo culaysyo badan ay beeshu ka tabanayso dhismaha galmudug ayaa qorqoor waxa uu gudoomiye u magacaabay degmada af barwaaqo ee gobolka mudug taasoo beeshu sheegtay in madaxweyne qorqoor uu beel kale u xalaalaynayo xubinimada ay beeshi lahayd wasiirada isacasilay ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu tixgelin waayey aragtidooda islamar ahaantan uu diiday inay kala hadlaan culayska ay beesha ku tabanayso madaxweynaha wasaaradda waxbarashada galmudug cabdiweli cali maxamuud ayaa soo saaray qoraal uu ku caddeynayo iscadaladiisa waxaana uu yiri ujeeddo xilka tagis markaan arkay madaxweyne cabdikaari qorqoor inay cadaaladda isnaantu dhaafi leedahay labadiis lugood ixdan uu ku sito farqaha markaan hubsaday in tixgelinta matalaadeed aan ku leeyahay agtiisa aysan jirin aanan ka quusay in uu maalinna iga aqbalo tolo iyo tusaaleyn kasta ee ku aadan dadka iyo deegaanka aan matalo markaan dhageystay oo aan garowsaday baaqii cabashada dadka iyo deegaanka aan ku matalo dowladda galmudug iyo ihaanada ay aqbali la'yihiin waxaa go'aansaday inaysan jirin sabab aan uu siimin noqdo golaha xukuumadda madaxweyne cabdikaari qorqoor taasoo intii ogbaa ay og tahay qaabka nincelaysiga ee uu ku hogaaminayo madaxweyne qorqoor iyo kala talisnimada sidaas darteed waxaan go'aansaday in aan ka tago xilka wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada galmudug sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka galmudug axmed shaalucu ayaa isna caddeeyey in kursigan uu iska casilay waxaana uu yiri qoraalkiisa waxaan madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqoor u gudbiyey warqada aan isaga casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista galmudug xilkaas oo aan hayay intii u dhexeysay 15-kii bishii shanaad 2020 ilaa 7-aadka bishii tanaad 2023 kadib markii ay ii caddaatay inaanan la sii shaqayn karin xukuumadda hadda jirta sababo jir awgood wasiir dowlihii hore waxbarashada galmudug mursal cabdi haara ayaa ka hadlay waxyaabaha dhaliyay khilaafkan cusub isagoo sheegay in beeshu tabasho weyn ay ka qabto madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqoor amaadsan tahay ajir walaal horta waxaa iska jiray galmudug waxay iska dhisan tahayba waa muddo 4 sano ay bilow ka harsan yihiin xukuumaddana bilowgeeda hore waxay ahayd xukuumad laraga rabay daldaloladii jiray iyo wixii dadka deegaanka degan oo beelaha oo 11 beelood meeshaas istay inay ka shaqayso meeshii halkaas laga rabay xukuumaddu waxay aaday dhinac kale ah in dadkii ay u gacan marajiso xilalkii waxay bilowday in xukuumaddii uu qorqoor hogaamiya uu ahaa in waxaweye beeshan si gaara u taarget garaysto taasoo aan la gari karin meeshii ay ka timid iyo sababta ku kaliftay madaxweynahaas in badan lagala fadhiistay oo dadkaani kala fadhiista aan anigu ka mid ahaa 3 sano ee barkaasna uu wejiga maalinba luuqad gaara uu ku hadlayay maantana waxay soo gaartay halka ay joogto dabcan inta la ogyahay la wasiir ay iscadisay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada galmudug cabdiweli cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka galmudug axmed shaalucu marka iscadilaada ma waxaa loo tiirinayaa culayska beesha ay ka tabanayso galmudug dabcan wasiirada horta xukuumadda waxay ku matalaan beelo waayo galmudug beeshu inay ka tirsan yihiin sababtaasna baana keentay inta badan inay xukuumadda iskaga casilaan iskaga tagaan wada shaqayn la-aanta iyo ixtiraam darada qabiilka uu madaxweynaha kula kacayo iyo goobad falka maalin kasta soo laalaabanayo runtii dadku dad mir la waayay wasiiradu runtii iyadaana ognahay galmudug duruufta uu madaxweynaha uu dulsaaray oo ah in golihii wasiirada ayoo saas ixtiraam dara ay haysato aysan haddana xuquuq aysan ku haysanin ayaa waxaa golihii beesha ku matalay meesha waxay go'aansaday inay iskaga casilaan ama iskaga tagaan iyadoo haddana ay maraysa waa xili gebageba ah oo xili doorasha marka hogaamiyaha hadda jooga waxa un keliya u furan wada hal wado oo ah in maadaama waqtigiisa uu dhammaystay uu wadada aado doorashada oo dadkaasna uu sidii shalay loogu wareejiyo ummadda reer galmudug uu soo celiyo hogaamiyahoodana iyo iyagana markaas madaxweynahooda ay doortaan oo waqtigii waatu iska yahay gabaabsi marka beesha iyo wasiirada hadda iscasilay sababta ugu weyn waxay tahay tabashada ay beesha ka qabto xukuumadda hadda uu waqtigeeda dhammaanaysa madaxweyne qorqor maxay tahay marka tabashada ma loo sheegi kartaa meelaha beesha u tabanayso walaal waa maadsan tahay hajirow horta inta badan galmudug dee maamulkeeda hay-adaheeda kala duwan haddii aalnahayd cabinetka oo golaha wasiirada sida lagu soo dhisay siyaabo kala duwan oo wasiiro ay lahaayeen oo cidda siyaabo kala duwan looga leexiyey iyo hay-adihii kaleo hadday ahaan lahaayeen shaqaalee reydka hadday ahaan lahaayeen agaasimiyaashii guud hadday ahaan lahaayeen hay-adihii madaxa banaana hadday ahaan lahaayeen mashaariicdii deegaankaas iyo dadkaas beeshaas degto la rabay in la geeyo dowladnimona xaqay u lahaayeen
oo aan la geynin madaxweynaha maalintii mashruuc tagaba halkaas uu aadaba baa madaxweynaha uu ka leexiyo marka taas intaas baa inta badan u keentay in madaxweynihii uu ku dhiiran waayo inuu beeshii uu gacan bidixeeyo maamulka hadda taagan af barwaaqo oo dadka deegaanka runtii ay waqti badanna ku bixiyeen dhismihiisi dibu habeynta maamulka deegaankaas oo runtii dadku deegaanka meeshaas wada degan laba beenood heshiiskuna uu ahaa teeranba in qolo ay qaadato balse taas gedigeed uu madaxweynuhu uu sameeyey asagoo warsanin dadka deegaanka xaaladda hogaan maamulka dhammaystiran si aan meesha lagu magacaabo inuu ku dhiirado inuu guddoomiye keliya uu magacaabo dabcan guddoomiye kale waa la magacaabo uu magacaabay hadduu ku dhiirado laakiin waxay ahayd dadka kaloo beesha kaloo meesha degan oo ixtiraam ku muujiyo oo la hadlo markii loogu taganaado waxaa lagala kulmay wax aan aad u fiicnan sidaas darteedaana keenta hadda cabashadan waxaa ku xigay maamulkii hobyo waxaa ku xigay dhismihii degmada xardheere oo gacanta marka lagu dhigay maamul loo sameeyey oo madaxweynahaas ay si gaar beeshiisa u tagrafalay oo awoodo iyo maamulku magacaabay oo ugu sadgursiyey runtii shaqaalihii rayidka oo in badan de galmudugna ay sugaysay madaxweynihii si gaar ah oo asagana ugu tagrafalay maamulka agaasimiyaasha guud oo runtii galmudug ay wasaaradeeda ay leeyihiin runtii maanta dadka reer galmudug haddii loo bandhigo ay ahaayeen beelo badan inay si saxman si siman ama asaamiya loogu qaybiyo uusan beeshan si gaara xitaa uusan u ataagina beelaha kale xitaa uu sadgursiyey runtii intaas horta isku biribirsaday iyo in badan oo kamid aho dee runtii qabiilku ugu tagtagay waa tahay marka maadaama hadda culeyskan uu soo ifbaxay wasiiradu la wasiir oo wasiir dowlo iyo wasiir ku-xigeen beesha ku laheed xukuumadda galmudug ay iska casileen maxay tahay marka tilaabada xigta aada qaadaysaan ma inaad xilalka iska casishaan oo aada dhahdaan galmudug aanay beri baan ka nahay mase waddo kale ayaad qaadaysaan horta ha jiro walaalow galmudug horta si sahla laguma dhisan 11 beelood ceedaa lagu dhisay waqti baa galay 14-15-kii dibuhiisiina lagu dhisay dastuurkeeda oo 800 ilkaha ansixiso beelaha galmudugka kala timida dhismaha galmudugna way dhisan tahay oo galmudug runtii maanta meel la yaqaanay joogta dadka ka shaqeeya anigu ku jira hadda 3 sano ee barka u dambeeyey oo hay-adaheeda dowladeed iyo dhismihiidii kasoo qayb qaatay systemka dhisan marka laga soo tago oo galmudug in hore loo sii walaa hogaamiyaha hadda jooga waqtigiisa waa u dhammaaday keliya hal wadaa u furan wadadaasoo ah wada doorashadii in dadka reer galmudug gaarsiiyo february intaa la gaarinin oo waqtigii doorashada ay caddahay beeshaana runtii dee iyado waxay sugaysa waa un maamulkaas cusub maane iyo deegaanka iyo dadka ixtiraamka iyo dowladnimada ay u hayaan inay ilaaliyaan ay ku simaan runtii aan tallaabo kale la qaadi karinin ilaa maamulka cusub oo imaan doona uu wax ka bedelo balse hadda maamulka hadda jooga oo madaxweyne qorqor uu hogaamiya u yaha runtii kama filayso inuu wax ka bedelo kama filayso inuu sidii hore wax iska toosiyo sababto ah waa taqaanaa hogaamiye waqtigiisa gabaabsi yahay waa dabeecad loo leeyahay afrika oo dhan in hogaamiyahaas markaas jooga uu taarimka ka dhammaan raba inuu burburiyo wixii la dhisay oo runtii uu dib asaga u cuno marka waxaan rajeynayaa beeshu inay taxadar badanna samayso dowladnimadana runtii la ilaaliyo systemka la dhisay la ilaaliyo hay-adaha haykalka dowladnimada intaas ka waqtiga laga shaqeynayana la ilaalin doono laakiin hogaamiyaha hadda jooga un ay tahay in laga shaqeeyo sidii uu ku bixi lahaa ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees